مناسبة نقطة عدم مجالات هرقيسة عاصمة الصومال لأن وحشوا قاسمي لأن يرد حسب كل مية قبل كمرودي جه وحنيكو تاجر ين أيضا كقرن كجمهورية الصومال لأن وحال كاسيكا الله قار كم يد لأن يرد يأقون يهن كقبل كمرودي جه حسب كل مية وحاني شجن إن هي اللي هو باي لجرب شجان أيضا كقرن كجمهورية الصومال لأن وح مناسبة دنيا كسوقيب قلي هوان لأن يرو أقون يهن إيه مرتشرف قلي ولقصوا عصمي حفلة داسي وحاني حسين إن عيدن كقرن كجمهورية الصومال لنا يقرب تاجيهين وحال كاسيكا هاللي قار كم يدرن يرد حسب ككل مية مناسبة دني سوا جاسمي قبل كمرودي جه إسلامر كاسنا ككل السعودي دقموين ككل دوان ككومن تهاي عاصمة كجمهورية الصومال لنا هرجيسا وحاني عدر كشجان إن يقرب توجان عيدن كقرن كجمهورية الصومال لنا وحال كاسيكا هاللي قار كم يدرن يرد حسب ككل مية قبل كمرودي جه يحبنا كلا أو يو كسوق قب قلي حفلة داسي وحنا هذا لذو ذي كم يدها إن عيدنا كقرن كجمهورية الصومال لنا أساسي لبدي فبراير كن سجال بقول يا أفريا سجال شنكي. ما أنت واحد من شو أساس كا سجال يا وطن صنادو سجال يا وطن كاس صنادو عيدنا كقرن كجمهورية الصومال لان وين بتجليلا هل يا هبين كا أي عدد وتجناين هل ما علينا كجمهوريين هل ما علينا سجال يا وطن كاس صنادو هسوا مثل كا كنتي قرن كين إياه إنك بقى إنك هل مدى القطع يعني ما أنت بحنون ما هو ريال إن وحوي يعني تلك الجمهورية الصومالية الآن عدم في سطرا ولا بسود ملي وحلا بسود ملي وحوي يعني إن لا تقول لا يعني وأن غطى إياه المركة إياه وحوي يعني سنة إنه أضم وقنا جيس أفريقيا أيها الأخوة يعني وأيوه وحوي يعني الدنيا إنه وحبس كم أقولا كنتي إنك تبارك بضم إنك مغلا سيدات بلاد يوح كبضم أيام كنتي عيدا كانوا وشعبك جمهورية الصومال لا قيب كمدا ودوري وفر نقاتي هاسي واحد من جنيسا إنه إذا الدنيا نبت قليوم يوح هوايا من نمو يوم هناك يمكتون إنه إمي كان وحوايا عيدا كانوا مولي عن وحوايا هل يسيب وشوغاه قولوا هوينا وحقيقي تنطورا رمتي دبها بيبا عينك تصعطا إن الرد يا ربين الله هاي ما أنت إنت قال يريح الفرد لا إيا إنت إنك مقام ما أنت قف لقمسوا هنا يقفان أما أبيه كتري أما عروس وردي من أما ولا الكيانو كتري أما يسيقى لفتي سوانو عينك كم الحين ما حين كنت أغيرك أنا أدوى ما حين كنت أغيرك أنا ولد ما حين كنت أغيرك أنا قف قصتين ودون كنت أغيرك أنا هذين قدر أغيرك أنا هذين قد كنت أغيرك أنا هذين وحكة ستوع عينك أغيرك أنا كنت أغيرك أنا إنا إنا الله إشواني أيا إنا أقرب بدل أيا إنا أقرب بدل أنا أقرب أسقر سنة لليار أوين وأيين وحقرت كدق ما هان لكي لما تكتشون هان وحب قادين إياه لليا رضا إسكو دسكو عبابولي أي حفلة دعاو إنتا سقوف سكو كان كيري وحلي ميسان أحصاد كالله إنا قد الله إذن قطراء إنتا دا تاك في قدبو عيدا كقرق كمهورية السومال لان حفلة دانية حفلة دا كسيب بضنبا وحق بيقول ليهين إلا بو حصو أو لغو تاقيرو تاقيرو دونا من دمان سماها واستريال أدوك دادك قفنا والا دراء قفنا يساق عيا استراء مرقا عيدا كينا قرق كمهورية السومال لان إياق عيا استري مشاهر كودا إياق نلوشو دا بوحي كطور كدلكو ذي دفاعان مرقا وحلاء الله إذا قرق دلو نبت قليدنا الله إلا إلا ليو عيدا كميل كستي تشوغان وتاقرسان هاي قرق كمهورية السومال لان وحي الله هو الدينية إنو قرق والكا وقسي سعوه إنو نكو يقين لما بوشيدا قرق كمهورية السومال لانا قعماس قرصدان نبت قليدنا ميل لغسو ذا تشيسو يوليو قواني من خلچينيا عيدا كينا قرق كمهورية السومال لان وعيدا قرن وعيدا ديرن ماها عيدا قبيل وحويا عيدا ديرويا وحن ليا هاي
ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya ha guuleysto, jamhuuriyadda Soomaaliya ha noolaato. Ciidanka qaranku waa ciidanka aynu ku hurigno, waa ciidanka aynu jiritaankeena iyo qaranimadeena iyo dowladnimadeena iyo sharafteenaba ilaalinayo weeye. muwaadin kasta oo reer Soomaaliland waajib baa saaran oo ah inuu ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taageero. ciidankeena qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hil iyo hooba waynu la garab taagannahay. cadowga jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa leeyahay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland weligii lagama guulaysan, lagamana guulaysan doono, isagaa weligii guulaysan doona. waa ciidan dhammaystiran oo saanaadiisii military iyo moralkiisii iyo wax walba ay u dhammaystiran yihiin. waana ciidan ku filan inay ilaaliyaan xuduudda iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland. waxay naga mudan yihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaynu garab taagnaano af iyo adab iyo adduun wax kasta oo aynu u hayno waa inaynu garab taagnaano. xadqubkii adduun haya inuu adduunkiisa ugu horo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa inagu waajib. qofka aan adduun hayna afhayan inuu afkiisa ugu horo, sida tusaale ahaan dadka baraha bulshada isticmaala, saxaafadda, dhammaantood iyagana waxaa leeyahay wixii aad haysaan u hura ciidankiina qaranka. maanta waan idin garab taaganahay mar walba. waxaan idin leeyahay guulaysta Soomaaliland insha allah way soo xidhaysaa xadkeeda. markii hore inamay ahayn talo la'aan, inamay ahayn hub la'aan, inamay ahayn ciidan la'aan, laakiin waxayna haysay waxay ahayd in idinka laydiin jiray oo laydin lahaa waa dadkayagi. waa madal aynu ku taageerayno ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee naftooda horayaasha aynu ah, ayaynu ku joogno haddaynu nahay ganacsato iyo haddaynu nahay siyaasiin iyo haddaynu nahay axsaab iyo haddaynu nahay madaxba lagu hurdaa waa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. cid walibana way ogtahay wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed kaayn axmed oo maalintii waxay dhaceen ilaa maanta aan dib u soo noqonin oo jooga furinta hore oo duruufta ciidanku ay qabaan la qaba oo furinta jooga oo ka shaqaynaya istaraatiijiyadda iyo qaabka ciidanku u guulaysan lahaa. waxaan halkan aad iyo aad uga mahadcelinaya wasiirka arrimaha gudaha mudane maxamed kaayn axmed. waxaan kaloo u mahadcelinayaa ciidamada qaranka ugu horeeyo waxa weeyaan taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland nuux ismaaciil taani iyo ku-xigeenadiisa faraha badan iyo saraakiisha ciidanka qaranka oo dhan. halkan waxaan uga dirayaa tahniyad iyo waxa weeyaan guul ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. halkan xalfadda caawa iyo jibda caawa halkan ka jirta oo taageero ciidanka qaranka lagu taageerayo iyo ciidanka sidii loo gabaadig ahaa insha allah. waxaan leeyahay ciidanka qaranka waynu taageeraynaa, mar kasta oo dhagax taagnaadana waynaan garab istaagnaa insha allah biidnillaah. qodobka ugu horeeyo ah taageerada ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inaynu hiil iyo hooba la garab istaagno ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo waxa ugu yar ee aynu bixin karnaa waxa weeyaan xaaladaha colaadeed marka ay taagan yihiin inaynu samayn karno inaynu intana gruubis isu qaybino, aynu ugu deeqi karno markaasi dhiig oo kale ugu deeqi karno, sidoo kale wixii dhaqaale aynu ugu deeqi karno. inkastoo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qaran isku filan yahay, haddana kolleyba dhiirigelin kama maarato, bulshadu dhiirigelin kama maarato. sidoo kale idna qodob kale oo muhiima oo ciidanka iyo inagabayna farxad gelinayay oo ay baarlamaanku ka dhawaajiyeen ayaa isna wuxuu ahaa in kor loo qaado markaasi inay mushaaraadka ay ciidamadu qaadanayaan, kaana aad iyo aad baanu baarlamaanka ugu aqbalaynaya oo leeyahay weliba sida ugu dhaqsaha badan soo dedejiya oo u dardargeliya. halka waxaan soo istaagay ciidankayga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland anigoo waxa kula ugu jeerkayga saaran ayaan haddana caqli iyo xuduud iyo gacanba intaba ku hor taaganaa ciidankayga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaan leeyahay marna qaranka u bixina, marna qaranka u bixina, marna qaranka u bixina baan leeyahay. waxaan leeyahay marnaan iyo jabina aniga iskama daawacid kala hadaan bariiska qaada waa bariiskaada nii karinayaa annaga aynii joognaa oo bixina qaranka. waxaan leeyahay dhaynaantii waad mahadsantii, waad mahadsantii. xafladan aan caawa isku nimid waxa weeyaa mid ciidanka aan ku taageerayno oo aan ku garab taaganahay. waxaana idii sheegayaa ciidanka horta u bixi mayno wuxuu ka mid yahay ciidamada geeska afrika ama afrika oo dhan baa ugu xuduudda weyn leh, ciidan loo baqayo ma aha, taa horta ogaada. laakiin waxaan u muujinanaa un garab istaagu baan u muujinanaa adoon nahay dhalinyartii Soomaaliland intaa ka bacdi
ciidanka mar walba oo garab taaganahay waana guuleysanayaan insha Allah sidaa walba u guuleysan jireen Soomaaliland maanta waa mid Soomaaliland maanta waa isku duuban tahay waana guuleysanaysa insha Allah bismillaahi kariim sidaa walba ciidanka u guuleysan jiray uu guuleysanaya siyaasada labisnaanta uu labisnaade hadana askarta ciidayde fadhiin askarta yaa ku taagan hadal kaliya wax tarah ma ku taageero carruur bay leeyihiin askartu ma ka bay toogta haysa askarta ciidda ku fadhiya askarta oo haya dadkooda waxaan u sheegayaa dhalinyarada meel kasta oo ay joogaan ciidanka qaranka inay garab istaagaan oo la garab istaago hiid iyo hooba in lala garab istaago ayaan idinku boorinayaa dhalinyarada reer Soomaaliland meel kasta oo ay joogaanba hadallada meelo badan baa taabsiiseen dadka aynu xoreynaynaa maaha reer laascaawo waa dadkeenii waa kuwaynu xoreynayno waa kuwa lagu soo duulay inta yara la socotaana waa inta sida qaldan loo marin habaabiyey markaa cidda ku soo duushayna waanu ku horeynaynaa wax walbana see markii hore u eegaynay ayaynu intaanan u eegayn waxa aan runtii aada u salaamayaa oo kale ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah uddhaxaadka ama nabadgelyada aynu ku haysanno dalkan aynu maanta joogno ilaahay kiisa kowna suurto geliyey inay nabadda maanta aynu ku naaloonayno aynu isugu nimi halkaa inoo horseeday ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaynu leenahay waynu garab taagannahay waa ciidankeennii qaranka wixii dhacay way dhaceen insha allah bismillaahi kariim madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbiga qaranka ee kulmiye ee maxaafidka ah intaba waxaa ka go'an in yoocadii ama xuduudaha Soomaaliland aan taaka laga ogolaanin dibna loogu noqdo halkii aynu joognay iyo halkasii horeysaba